gudoomiyaha degmada Kismaayo ee maamulka Jubaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhisma ay ku sameynayaan wadooyinka waaweyn ee dhexmara suuqyada magaalada Kismaayo ee maamulka Jubaland. Ibraahim Maxamed Yuusuf, duqa magaalada Kismaayo, ayaa tilmaamay inay dib u dhis ku sameynayaan wadooyinka gala iyo kabaxa xaafadaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose. Khayr Allah siiyo ganacsatada qaybo ka mida baa nagala shaqaynayay. Annagu kharashka lagu sameynayo qaybaha ka mida waxbaanu ku leenahay. Kan hadda ugu dambeeyo dhinacan masaajidka Masjid Nuur iyo aaggan laga sameynayo waxa waaye degmada iyo dad ganacsataa baa iska kaashanaya. Xaggaas iyo ambulatorio waa laga sameeyey iyadana fekerkan annaga leh ganacsatadana wixii aan wada shaqayn karo waxa waaye waa wada shaqaynaa. Magaalada inta dhimanna waxaan rabnaa baalka inta loo gaa in la wada dhigo. Dad waxaanu marar badan idaacadaha kaga hadalnay xataa dadka kale oo ganacsatada laamiga ka soo horjeeda marshabiyeeyada nin walba gurigiisa hortiisa inuu dhigo interlogas magaalo nadiifa oon boor lahayn oo biyo fadhiin baan rabnaa inay noqoto. Shaqadaa marka waa socotaa. Dadka qeyba marbay isxil qaamaysaa. Hadda suuqii wadadan dhinacana waa laga soo galay, xaggana waa laga soo galay. Waxaa noo dhiman hadda dhinacan Dahabshiil iyo halkaas dariiqaasna in iyadana la sameeyo. Waxaana rajeynaynaa haddii alla idmo bilahan soo socda dhammaan magaalada suuqaas magaalada oo suuq yare iyo inta aaggiisa inay interloga la wada dhigo. Inta weliba waxaan hadda ku dadaalaynaa xilliyada roobka inta ka horeysa in wax badan lasii qabto insha allahu. Barnaamijka degmadu iyada ka soo baxday fikirkaas ganacsatada waa nala qaateen qaybo ka mid a qaybaha kalena waxaan rajeynaynaa inay nala qaataan dhowaan oo iyadana aan kulli iyada oo nin weliba hortiisa samaynayo waxaa wax laysku daro haddii layskaashado dadku waxbuu qaban karaa. Kismaayo ayaa xilligan waxa ay ka mid tahay magaalooyinka maamulada dalka gaar ahaanna maamulka Jubaland, waxaana inta badan wadooyinka dhexmara ay yihiin kuwa dib u burbursan. Hase yeeshee maamulka degmada iyo ganacsatada degmada oo isgarabsanaya ayaa wada dib u dhiska wadooyinkaasi. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.